بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نارتا يتلمامه يدو الله سبحانه وتعالى ما لف ربضان أقران كيسا كم بدا أيوك الشيغي ضدك مسلمين تاهنا in badan oo kamiduhu waa ka dhaga qaadeen tilmaamahaas naarta. Laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in la is xusuusiyo oo sheegi la isku baraarujiyo hore loo yaqaanay dhowr arrimood oo tilmaamaha naarta kamid ah iyo qaababka ahlu naarka naarta loogu cadaabayo ayaan soo qaadan doonaa haddii aan la yiraahdo. Arrinta koowaad oo aan ku bilaabaynaa waxay tahay kulaylka jahannamo iyo kulaylka naarta. Naartu magaceedaba sida ka muuqata waa naar, waa kulushahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray abriduu bisalaa fa ina shiddata alxarri min fayxi jahannama. Xilliyada kulaylka salaada duhurka ha la qaboojiyo oo ha la gaarsiiyo xilliga qoraxdu xoogaa ay dhinac u weecato oo necawdu galabtaahu ay soo dhacdo. Maxaa yeelay kulaylka aad arkaydaan oo adduunyada aad ku arkaydaan waa naarta jahannamo holankeeda. Holanka naarta jahannamo waa wax ka mid ah nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam ishtakat annaaru ilaa rabbiha, naartii ayaa cabatay oo sheegatay oo dacwootay oo rabbigeed u dacwootay. Markaasay waxay tidhi rabbi akala bacdii bacda fa adina lahaa binafasayni nafasin fi shitaa'i wa nafasin fi sayfi. Naartii markay dacwootay oo ilaahay u dacwootay waxay tidhi naartii ilaahayow rabbigayow waa isku dhib qabaa, haddaan naar ahay qaarkee qaarka kale ayuu cunay. Kulayl intay ka qabto ayadiyaa isku laabatay, ayadiyaa iscuntay, ayadiyaa isdhibaatayda naartii. ilaahay marka iskaga dacwootay, allah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu u ogolaaday oo u idmay laba mar inay neefsato oo naqaska iska saarto sanadiiba. Mararkaas ka mid ah waa xilliga xagaaga loo yaqaano, mar kalena waa xilliga jiilaalka loo yaqaano. Xilligaad arkaydaan qabowga badan uu soo dhacayo waa qabowgii naarta zamhariira wax ka mid a iyo neefsi zamhariira ay neefsatay waayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliyada kulaylka badan uu imaanayo ood adinku la yaabantiino marwaxaduhu idiin shidan yihiinoo mukeefyadu idiin daaran yihiinna waa xilliyada ilaahay subxaanahu watacaala uu naarta jahannamo iyo midda kulaylka ah uu u ogolaaday inay naqaska iska saarto neefsato. Wax yar oo hanfideedii ah ayaa adduunyada nagu soo gaaraya, markaasaan u adkaysan weynaynaa hadday waxaasu qabow yihiin iyo hadday kuleel yihiinba. Naartuna waxay u qaybsantaa qayb qabow wax ku disha iyo qayb kuleyl wax ku disha. Labada mid walboo ka midana haddii lagugu badiyo waa ciqaab iyo cadaab. Hadalka Soomaaliyeed oo ah naaru meel qabow malana, qabowga ay sheegayaan waa qabowga lagu raaxaysto, laakiin qabowga cadaabta ah naartu waa ay leedahay. Oo kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam naarta kuleelkeeda isagoo ka waramaya in naarta iyo dabka adduunyada aan shidanaahu ay tahay, oo dabkaanu ow yahay dabkii naarta oo loo qaybiyey toddobaatan loo qaybishay qayb ka mid a inuu yahay dabkii naarta jahannamo iyo kulaylkii naarta jahannamo iyo kulaylkii cadaabka ilaahay oo la qaybiyey oo toddobaatan loo qaybiyey hal qayb oo ka mid a in adduunyada la keena. Dadkuna ay wax ku karsadaan dabkan kulaylka badan oo wixii wax yar saaraada huba ay karayaan oo biyuhu haddiiba rugmanayaan oo raashinku haddiiba kala go'ayo oo dhagaxii wax badan lagu kariyaahu oo kala ruqruqayo oo haddaan usoo dhowaano aan dhowaadkiisa ka cararayno oo haddii meel nagala taabsiyo aan gacanta iyo lugta la boodayno waa naartii jahannamo oo toddobaatan loo qaybiyo hal qayb oo ka mid ah. Maxaa naarta jahannamo marka aad u malaynay intay la kulayl eg tahay? Waa wax ilaahay uu qiyaasi karo subxaanahu watacaala. Ilaahay ha naga badbaadiye. Ahlu naarka cunno kama maarmaan, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa u cunno ah?
الله وحده شيء سبحانه وتعالى جيت زقوم جيت زقوم لي رهدو إنه ويهاي عنادة أهل النار كا جيت كاسونا جيت أدل لي توي هاي الله وحده سبحانه وتعالى إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم جيت كزقوم كلي رهدو والنار تجهنم كنح بحا وادت كدنبيل ياشا مالين تقيامة عنادو دا مركز إله وحده سبحانه وتعالى يغلي في البطون جيتكو مركي قفكو أو عنو أو علوش جيو ما يسكفر إيسان أيو ملكو نقاء ومايه وأوبورينا علوشو كو نحكرا سيدا ويلكا دبكا لساري أو رقمنا هو بيهوسو أي بايران أو كرولادان أو رقمنا أيانو كالي أيا جيتكو علوشو قفكو كو نحر رقمنا قليل كينا وكبتي باتدين وكبتي رفضكي وكبتي مركا سيدا وكال الله وحليه سبحانه وتعالى سوو عنادة أهل النارك وحكات الماما أيه إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما أهل النار كوحيابها النار تلو قد ياري وحاكم ذا عنو مرقشة صاحبة وحو مقعي عنكيهن لكن حقيقة وحل غرح يستو عنا اللي يرام مركوا اللي قم مرقنا هو وحو وحا أدو قرار وانا نوع عذاب تكم ذا قفك باهية اللي قد جنا وحالو قصبا شيئ إنو قصتو عنا هانو قاتو شيئ إنو وحو لونتو مريكرو ama awlaqi karo maaha markaas uu ku margana sheegi qofka markaas uu qofku wuxuu horana ma ogola gadaalna ma ogola saas uu cadaabnaana adduunyadana waad aragteen wax yar oo aad damacday inaad laqdo haday dhunta isku dadbaan ama dhunta ku hakadaan oo sheegu markuu dhunta gudaha u galo oo hoos u gudbi waayo wax yar kadib naftu way ka dhacaysa maxaad u maleeynaa maanta qiyaamo markii inta geed lagu siiyo ama wax uu cunaa amal ah lagu siiyo wixina ay dhunta markay gaaraan gadaalna ay aadi waayaan horana u soo laabo waayaan ee aadna saas wax badan ku jirto xanuunka dareemay intee leeg yahay Allah subhanahu wa ta'ala asaw ahlu nar ka warama wuxuu yiri falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'am illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un ahlu nar ka maanta ugu masugnaanin halkan mid qaraabo u ah iyo cunno ay cunaan oo aan ahayn ghislinka ghislinka culimada qaar waxay ku fasireen arunka يا قشنك يا ملاحظة يا مللك أهل النار كبحاية لا يأكله إلا الخاطئون إليه سبحانه وتعالى مللك يا وحص ملاحظة ضدك قفاء الدنيا ذا وإلهي عذابك شق يستمويه وكفر قال لماذا لقى علوه وضدع لقى علوه وضدلك يا مسلمين تدلك ذا لقى علوه وحاران عريد لقى علوه مويه ضدك لما عنان maxaa u cabitaan ahlu naarka hadii dadku kululaadaan biyo raboonaya jidinka iyo dhunta ku qoyaan jirka iyo xidada ku waraabiyaan biyo u baahanay ahlu naarku laakiin maxaa u biya Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wan yastaghiithu yughaathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa hadii ahlu naarku ay waraab dalbaan warbiyo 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 ay dhahan biyo waa lagu gargaara laakiin waa nuucee wa biyo mululuga iyo gufur amal ah oo wajiyadana gubaaya biyo waa biyaad u kulayl badan sida noo imaan doontaba qofku wuxuu ku qasban yahay ahlu naarka inuu biyaha caabo biyuhuna waa cadaabti qayb kamida saas markuu u soo qaado biyaha oo afka la aadaba intuu si biyaha afka la gaarin ayaa holanka biyaha ka soo karaaya iyo hanfida biyaha ka soo karaysa wajigiisa waxa laa wixii hilib saaraa dhulka soo dhigaaya markaas waxa laga yaabaa wajigiisa wax hilib saaran oo ama san ah ama faruuri ah ama daaman ah ama xilida ah oo qofka wajigiisa ku yaala hubaa inay weelka uu hormaraan intuu sa weelka afka gelin kadibna weelkii noocaas ah wixii ku jiray wuxuu ku qasban yahay inuu afka galiyo caabana dhuntana marsiiyo markaas ay ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa cabitaan waxaas u baas lahaaday waxaas cabitaan u xumaaday cabitaan lacaba wax u liitaa waxaas ilaahay naga badbaadiyay adduunyada waad aragteen biyaha barafaas kaga dartaan biyo kul qafcabe ma jirto laakiin maalinta qiyaamo waa la isku cadaaba oo ahlu naarka waa lagu cadaaba biyaha karkooda heerkaas gaaray allah subhanahu wa ta'ala wuxuu kula yiri wastaftahu wa khaba kullu jabbarin aniid min waraihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid يتجرعه ولا يكاد يصيقه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ الله وحكمه رمي سبحانه وتعالى قف أهل النار كما أنت قيام السيابة أهل النار وح كصابسا
gaar ahaan cabitaankiisa wax ku saabsan. Allah markuu wuxuu yiri gargaar ay weydiinayaan, laakiin mid walba oo caniid ah ayaa maalintaas oo jabaar ah ayaa hoogay. Kaas gadaashiisa waxa ahaada Ilaahay yiri oo qiyaamaha loo diyaariyay naartii jahannamo, waana la waraabinaa markuu cabitaan u baahdo, laakiin maxaa lagu waraabinaa? Min maa'in sadiidin ayaa Ilaahay yiri subxaanahu watacaala, biyo ayaa wax laga siinaa. Carun, carunaareed ah, dadka ahlunaarka tuxbuha iyo boogahooda iyo nabraha dabku oo u yeelay waxyaabaha carunka ah, malaxda ah, mililka ah oo ka yimaada ama gadaashooda ka yimaada ayaa weelo loogu subaa, markaas ahlunaarka la waraabina oo la siina. Wixii marka hore waa wax aad u foolxun, waa wax aad u qurun badan oo aad u ur badan, waa malax, waa milil. Aragtidoodu waa wax lagu lalaboonaa oon isha la sii karin. In la uriyo ama la cabana warkeed badaa, waxa noocaasa loo soo aruurinaa, waxaa lagu qasbaa inuu cabo. Waa wax markii qofka uu jeedo mata qofka uu qabanayo, wadnaha iyo beerkuna qofka uu afka imaanayo, ujeedka keliya uu jeedo. Laakiin haddana ahlu naarkan maanta wuxuu ku qasban yahay inuu afka geliyo ee weliba uu cabo oo uu laqo ku qasban yahay. Wixii haddana ma laqi karo. Ilaahay wuxuu yiri tajarracuhu walaa yakaadu yusiiquhu, wixii inuu dhundhunjiyo raba laakiin ma awoodi karo wixii inuu gudbiyo. Wixii ma gudbayaana malax iyo milil waaye, markuu laqo oo dhuunta uu marsiinayo ayuu lalaba u dhimana. Allah marka wuxuu yiri wayaatihi almawtu min kulli makaanin, qofku wuu cadaaban yahay, nololna ma jirto, naftana si fiican looga qaadi maayo. Geeridu marka meel walba u imaane, asbaabtii geeridu dhan qofku waa ku wadaysaa, laakiin qofku ma dhimanaya. Ilaahay yiri subxaanahu watacaala, ilaahay naarta naga badbaadi, iyo cabitaankeeda iyo kuleylkeeda iyo holankeeda. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, hadihi jahannamu allatii yukadibu biha almujrimuun yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Maalinta qiyaamo ahlu naarka waxaa laleeyahay naartii aad beeni jirteen waata, naarta lagu gubaayo oo lagu holminaayo iyo biyaha kureylka iyo karka meesha u dambeeyday ka gaaray ayay u dhaxaynayaan. Marna dabka lagu gubaa, marna biyahaas kureylka badan ayaa la waraabiyaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu kaloo leeyahay sagoo shajaradii liidatay oo ahlu naarku ay cunayeen ka waramaya, fa innahum la aakuluuna minha famaaliuuna minha albuquun thumma inna lahum calayha la shawban min xamiim. Naarta dadka ku jira ahlu naarka ahi markii gaajada lagu dhajiyo geedkiisa quumka ahaa oo qaraarka badnaa oo qaraarkiisa anagu aanan suuradaysan karin ayaa qofku uu cunaa weliba calooshu ka buuxinaa. Wuxuu u baahanaa cabitaan iyo wuxuu iskaga dejiyo iyo barax, laakiin maxaa barax looga dhiga? Allah wuxuu yiri subxaanahu watacaala thuma ina lahum calayha la shawban min xamiim, barax. Laakiin naarta jahannamo biyo lagu karkariyey oo karka meesha u dambeeyay ka gaaray ayaa laleeyahay iskaga deji, wixiina wax ka degaayo qofkii ma aha. Wuxuu kaloo ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusaru bihi ma fi buquunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha waduuquu cadaab alxariiq. Maalinta qiyaamo qaababka ahlunaarka loo cadaabo waxaa ka mid ah in biyo kulul qofka madaxa looga shubaayo, yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, biyo karkaraya oo aad karka u dhaafay ayaa korka looga shuba. Biyahaasu maxay samaynayaan? Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacaala biyahaasu inay dhalaalinayaan waxa caloolihiisa ku jira iyo uur ku jirta waxa ku jira oo dhan. Biyahaas kulaylka oo korka looga shubay ayay la dhalaalayaan oo la milmayaan oo la shubmayaan. Markaasaa inta uurka ku jirta wadnaha, beerka, caloosha, mindhicirada waxa dhan gadaalay ka baxaya, maqaaradana iska badaayo biyuhu maqaarada way gubayaan. Intaas maxaa u sii dheer? Maqaamic min xadiid ayaa malaa'igta Ilaahay oo Ilaahay uu xil saaray ahlu naarka naarta inay ku cadaabaan ay la dul taagan yihiin. Madaxii biyaha kuleylka lagu shubay oo rafaadkaba isagu iska rafaadsanay ayaa haddana malaa'igu waxay ku sii garaacaysaa budaday ku garaace oo bir ah. Budadkii markay madaxa daldalooliyaan biyihii kullaana lagu shubay naar jahannama oo ku jiro, qofkaas maxaad u malaynaya maskaxdiisa biyahaas kulul ay gaareen? Cadaab meesha u dambeeyday ayuu cadaaban yahay. Wuxuu markaa maagaa qofkii carar oo ka baxsan naarta. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri kullama araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha, mar walba isku dayaan inay naarta ka baxsadaanba waa lagu waabiyaa, waa lagu celiyaa, gadaala loogu soo daadsaa. Markaasaa weli waxaa la yidhaahdaa waduuquu cadaab alxariiq, cadaabka gubitaanka iyo cadaabka holanka dhadhamiya adinkaa galabsaday adduunyada markaad joogteen. Maxaa u dhar ahlu naarka adduunyada markaan joogno? Dharka waxaan dooranaa midka qabowga, jilicsan, jirka u roon. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala saraabiiluhum min qatiraanin wa taqsha wujuuhahum nnaar,
maalinta qiyaamo ahlu naarka waxa dar looga dhigaa abuur looga dhigaa oo qamis looga dhigaa oo shaati looga dhigaa qadqaraanka waxa la yiraahdo waa wax ciqaabta kamida oo qofka hadii lagu dhajiyo qofkuba aan ciqaab u laabneyn saas markii loo ciqaabo ahlu naarku oo cadaabka arkaan inkirkii adduunyada ay xaq inkiri jireen ma inkiraayaan wax walba oo dambi hogali jireen way ictiraafayaan calaacalna way la dhacayaan oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala tuwaayaan ku calaacalayaan waxayna rabaan in naarta laga saaro calaacalkaas naarta looga saaro markaasa ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu ilaahay ahlu naarku maalinta qiyaamo markii la naaro oo wixii aan ka soo sheekeynaynay iyo wax ka badanba lagula kaco ayay wuxuu ilaahay rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun ilaahayow maanta hal mar naarta naga saar dibna noo celi haddaan mar dambe u laabano wixii aan horay u shaqeysanay iyo wixii aan naartan ku galabsanay haddaan mar dambe u laabano fa inna zalimun idahay laakiin su'aasha iswaydiinta mudana waxay tahay saas markay u calaacalaan oo saas u toogtamaan rabbul caalamiinkum wuxuu ugu jawaabaa الله وحي سبحانه وتعالى قال اخصؤوا فيها ولا تكلمون إلهي سبحانه وتعالى كل نادى نار جهنم كفغادا نار جهنم مرد بنا جوغي ما دي كرتانا إلهي له سبحانه وتعالى الدنيا ده هدينا العقاب اما نال الرفاضي اما علنا قبصده وحيابها ان وعرنا وحا كميدا وقعان هورسيغا مرركا قار قفك لو قعان هورسيغا توقمدا قفك لطوغي بريها قفك لبريو قفك دادك او قلبي اذاقنا وحا لغي ابا هداد حوغا توقتيني waxaan ka khafiifido Allah subhanahu wa ta'ala laakin maalinta qiyaamo dadkii adduunyada uuntu u digay digniintii dhagaha ka fureysta ee naar ilaahay mutay oo ahlu naar noqday ee naarta saas ku galay tuugmada ay tuugay waxba ku falay umaay qala khsa'u fiha wa la tukallimuna ilaahi subhanahu wa ta'ala waxa kale uu ilaahi subhanahu wa ta'ala soo ka warramay ahlu naarka calaacalka ay maalinta qiyaamo naarta ku calaacalayaan qalu rabbana amatana thanatayn wa ahyaytana thanatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil ilaahayow laba marna waadna nooleyday laba marna waadna diishay laba marna waadna nooleyday dunuubteeniina ilaahayow waa ictiraafnay waa qirannay ilaahayow mar naarta ma nagala saara qofka saarayna lama arko oo ilaahay ka saari maaca subxaanahu wa ta'aala wuxuu kaloo ilaahayow subxaanahu wa ta'aala walow tara idu wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba bi aayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin ilaahayow الله وحي له سبحانه وتعالى حداد اركي لهد قف والبو مر اهل النار كنارته لو عذابايو او اليهين الهي هل مر من لعلنا مرضا بما ان بينين حق الهي مؤمنين تانا كمن نقول هين لنا علم مايو او الله سبحانه وتعالى وحي له ولو رد لعاد لمن هو عنه هدي حتى لعلنا ساتن نقول هاي وخ قدرت الهي كدعده وي سو كلا الله وحي شيخ سبحانه وتعالى عذر دارت اي عذر دارتان ان ما انت لا اقبلين الدنيا عذر دارشه ولا اسكا اقبلها qofka day khaladka ictiraafto iyo khaladka qirato oo tiraahdo khaladka waa ka galay hadana waxaan rabaa inaad mar dambe u laamayay hadertaan iska kii cafido in iska cafiya laga yaabo laakiin maalinta qiyaamo Allah wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabin haday sabraan hoygoodu waa naarta oo shib iska yiraahdaan haday cudurdaar inay bixiyaan ay dalbadaana cudur daarad laga aqbali maayo loo garaabi maayo markii aanu naarka naarta la galiyo naartaas aan ka soo sheekeynay sifooyinkeeda wax kamid ah dadku way gubanayaan maqaaradooduna way dhamaanayaan haddii laakiin maqaaradu dhamaadaan maqaaradii dhamaaday miya dabka la iskaga sii wada amase maqaarada waa loo soo cusbaanaysiina si cadaabka u sii dhamiyaan ama cadaabka ay ugu sii gubtaan Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa ta'ala innal ladina kafaru إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب dadka gaalada ah waxaan gelinaynaa maalinta qiyaamo naar jahannam aan gelinaynaa mar walba oo ilaahay wuxuu yiri maqaaradoodu ay bislaadaan maqaaradii bislaaday waa laga bedelaa maqaar kale oo xadoodii leh ayaa lagu rakibaa laakiin sababtu waa maxay liyadooqul cadaab waa yiri ilaahay subhanahu wa ta'ala si cadaabku u dhadhamiyaan qof walba markay maqasho cadaabka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ee naarta jahannama xumaanteeda waxay jeclaane in ilaahay naarta uu ka badbaadiyo mar walba qofku maqasho jannada ilaahay iyo tilmaamaheeda iyo wanaageedana waxay jeclaane in ay ahlu jannada kamid noqoto haday maqasho mautka iyo dhibaatadiisa waxay jeclaane qof walba in ilaahay si fududna nafta uga qaado ilaahayna subxaanahu wa ta'aala khaatimada uu soo biyo laakiin jacayl wax la iska jeclaado wax ma lagu helaa
wax walba waxay u baahan yihiin ficil ay u baahan yihiin maanta adduunyan joognaa fursadaan haysanaa fursadaas lama heli doono siima jiri doonto oo adoo weli nafta kugu jirto oo dadku kor dhooban yihiin ayaa fursadaas lagu seeji doonaa oo toobada laga xiri doonaa intaad marka aad fursada haysato adduunyada waxay tahay daarul camale qof walba fursada ka faa'iideyso ama rag noqo ama dumar noqo oo haddii aad dambi gashana ilaahay wuu toobaa keen haddaad wanaag la timidna wanaaga kororso cadaabka ilaahay iyo naarta jahannamana ayaan la yaraysan rag fara badan oo annaga nagamiduhu mahmaaya jeebkaas kore ugu jirta mahmaayadaasoo mahmaaya jaahiliyeed ah mahmaayadaasoo ah ragciil cadaabtii uu ka doortay waad wada taqaani ragciil cadaabtii uu ka doortay waad maqashaa cadaabta laga soo sheekeeyey ciil ma laga dooran karaa isleedihiin waad aragteen ninka saas ku mahmaaha oo qoriga la soo baxaa markuu wax yar arko kadibna dadka ku baabi'ina markii la yidhaahdo war dadka muslimiinta maxaad u lays maxaad xumaanta u samaysanade ragciil cadaabtii uu ka doortay haddii inta la qabto xabsiga lagu tuuro ama laba karbaash lagu dhufto calaacal la dhaca ama la jeebeeyo wax yar u jeebeysnaado ama gacan u galo maxaad u malaynay naartii laga soo sheekeeyey haddii la geliyo maxaa u malaynay ma ku sii warrami karaa warka ah ragciil cadaabtii uu ka doortay sax maa waxaas wadaaddada waad aragteen mararka qaar waxaa lagu tartansiiyaa xumaanta iyo baatilka qabaa'ilka qaar ay koombaynayaan inay la koombeeyaan markaasaa waxaa lagu mahmaahaa faqi tolkiisa kama janna tagaa la yidhi oo ogtiin mahmaayadaas laftirkeed faqaha waxay ka wadaan dabcan faqiiha laga soo faqiihu la tacriifiya wa maadaama aad faqiih tahay oo sheekh tahay tolkaada inaad ka janna tagtahay sax maaha iyagoo naarta ku jira aad ka tagto ood jannada aadaa sax maaha maalinta qiyaama markiisaan lagu cadaabo faqad tolkiisa kama janna tagaa awal hore la yidhi adduunyada markaasaan saas cadaabka u galabsaday wax ma kugu tari waxba kugu tari mayso waa maqashay nin reer miyiyo la yidhi war neefkan geela oo sakada ahoo sakahaan lagugulay iska bixi ee neefkii arkay geela ahaa ee uu sakada u bixiyey qaalintiisii ina hebla ahayd oo inta xarig lagu xiray xariga ku cabaadaysa inta arkay yidhi intii ina hebla oo hashii hebla ahayd qaalinteedii intay xarig ka dhex cabaadi lahayd oo xarig ku cabaadi lahayd anugu naarta jahannama aan ka dhex cabaado markaas waa hashii xariga ka furta waa hashii uu sakada u bixiyey naarta jahannamaad maqlaydaan tilmaanteeda iyo dadka ku jira say u cabaadayaan qofkaas markii la geliyo maxaa isleedihin warkaas maku soo celaa isleedihin nabigu gabagabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka midka ugu nicmada badnaa adduunyada ayaa la keenaa hal mara marka naarta saas loo tiinbaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa laga soo saara markaasaa waxaa la leeyahay hal ra'ayta khayran qad hal marat bika nicmatun qad su'aashaasaa la weydiinaa war weligaa khayr ma aragtay war weligaa nicma ma ku soo martay markaasuu wuxuu leeyay ilaahayo maya wallah weligay khayr isha ma saarin weligayna nicma ima soo marin saasuu leeyay hal maro naarta la tiimbiyo waay hadduu kusii jira maxaa u malayna ilaahay marka cadaabkiisa ha naga badbaadiyo ilaahay jannadiisana ha noo kaso ha na geliyo adduunyada ilaahay ha noo fududeeyo wax walba oo jannada maalinta qiyaama aan ku geli lahayn wax walba oo naarta noo fududeyn lahaa iyo naartana geli lahaana ilaahay ha naga fogeeyo adduunyada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam wa billaahi atawfiiq.